kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya badbaado qarantii ay sameeyeen Soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday dowladnimada ku badbaaday wadajirka maamul goboleedyada ku badbaaday maskiinkan maxbuuska xataa waa ku badbaaday Mukhtar Rowe waa afka furtay arrimo badanna banaanka soo dhigay ra'iisul wasaare Xamse oo fashiliyay qorshihii Cabdixaan Shakuur runtana u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud khilaafka Villa Soomaaliya oo sii xoogeysay iyo wararkii ugu dambeeyay xaalad dalka ayaan ku eegaynaa warkeenna balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horeynay Mukhtar Rowe ayaa afka furtay arrimo badanna banaanka soo dhigay wadaadka ku magacaaban wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay maanta si weyn afka furtay wuxuuna banaanka soo dhigay arrimo qarsoona oo dhexmaray isaga iyo shakhsiyaad kale oo la xiriira in dagaal hoose uu ka dhexmaray wasiirka cusub ee arrimaha diinta iyo awqaafta Mukhtar Rowe Cali Awo Mansuur oo hadal ka jeediyay kulan ay beesha muddulood ku soo dhaweeyay xukuumadda cusub ayaa sheegay in xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay guuleysan doonto sababta ay Mukhtar ku sheegay in ay beesha muddulood taageersan tahay xukuumadda cusub isla markaana ay quraan iyo faatixo la daba taagan tahay sida uu hadalka u dhigay waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan bilweynta muddulood ee gogoshan sharafta leh dhigtay aniga maanta waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ka tirsanahay aniga xamar xaafadda 17% ayaan ku qaangaaray oo beesha ayaan ka mid ahay talabaadna xukuumadda la soo dhaweynayo ayaan ka mid ahay uu yiri Mukhtar Rowe wax wadalkiisa uu ku sii daray runtii Ilaahay baan u mahadcelinayaa waxaan hubaa xukuumadda codadkii ugu badnaa ayaa lagu ansixiyey mid kale shaki igama jiro xukuumad ay sidan u soo dhaweynayso beesha muddulood ee gogoshan u dhigtay ee quraankii lagu yiqiinay iyo faatixadiina ay la daba taagan tahay shaki ma jiro xukuumadda waa guuleysanaysaa ayuu yiri Mukhtar Rowe ayaa sidoo kale sheegay in isbedel ka dhacay dalka ay tiir dhexaad u ahayd beesha muddulood wuxuuna sheegay in ururkii ay sameysay ee badbaado qaran ay ku badbaaday Soomaaliya oo dhan badbaado qarankii ay beesha muddulood sameysay waxaa ku badbaaday Soomaaliya oo dhan waxaa ku badbaaday wadajirka maamul goboleedyada maskiinkan maxbuuska ahaa xataa uu ku badbaaday ayuu yiri Rowe ayaa sheegay in markii uu bilowday dagaalkii badbaado qaran uu aad ugu soo dhawaaday gurigii uu ku xirnaa wuxuuna sheegay in ciidankii ilaalinayay ay u sheegeen in haddii uu dagaalka sii xoogeysto uu kala doortay in loo geeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xash Sheekh Maxamuud wuxuuna wax lagu faanay ku sheegay in labadaba ay ka soo jeedaan beelweynta muddulood balse uu doortay xilligaas in loo geeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in uu ahaa saaxiibka kaliya ee si weyn ugu doodayay intii uu ku xirnaa xabsiga oo maamulkii farmaajo gacanta ay ku hayeen sidoo kale wasiirka awqaafta arrimaha diinta ee Soomaaliya Mukhtar Rowe Cali Awo Mansuur ayaa shaaca ka qaaday in dad badan ay ka soo horjeedeen oo ay isku dayeen in ay ka hortagaan in wasiir loo magacaabo Awo Mansuur ma uusan shaacin magacyada dadkaasi hase yeeshee waxaa jirta in dadka diidanaa magacaabistiisa ay u badnaayeen kooxdii nabad iyo nolol ee xabsiga ku heysay muddo ka badan 3 sano iyo bar Awo Mansuur oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday Muqdisho ayaa aad ugu mahadceliyay madaxda sare ee dowladda federaalka inay ku soo dareen golaha wasiirada wuxuuna sheegay inuu abaal uga hayo wasiirka ayaa sidoo kale codsaday in la iska hilmaamo oo la iska cafiyo wixii ka dhacay magaalada Baydhabo bishii December 2017 intii lagu guda jiray xarigiisa waxaa xilligaasi magaalada Baydhabo lagu dilay 17 qof oo shacab ah kadib markii ay weerar ku qaadeen ciidamada uu soo amray madaxweyne Farmaajo si ay u soo xiraan Rowe loogana hor istaago inuu u tumo xilligaas xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Farmaajo waqtigaas la rabay lafta gareen kana dhigay dhinaca kale Rowe ayaa ugu baaqay dowladda federaalka inay daryeel wanaagsan siiso maxaabiista isaga oo sheegay in muddadii uu xabsiga ku jiray aad loo caburiyay Rowe ayaa todobaadkii tagay loo magacaabay xilka wasiirka awqaafta arrimaha diinta iyadoo dowladda ay rumaysan tahay inuu gacan ka geysan karo dagaalka xagga fikirka ah lala galayo
كوحدة على شباب ولا سوادات كنا يا هدا بنانك صدق يا معلومات يو يحقوها صوت الماما يا إن ودون يو إن ضد بدن أي سوي نجوه ريمادين إن وكسيم ده هذا قلها وزير دسمان يا أما لقد يقو وزير إنك صو قريم قاعدة شخصيات كاسي هذا نوع حال غير كريم برلمان كيدك يسوي لودي دنا إن لانسحي حكومة دا إن عكلي الرزاري حمزة أيا فشلي قرشي عدي حنا شكر ورسمه رنتنا أوش يا جماعة حويني حسن شيخ محمود رئيس الوزراء حمزة عبد برة وسوي نجوه ريمدة إن عبد الحان شكر ورسمه وبعض العقدة هذاك مساكين تلو قط لجلي أيام مركل يصير عد أوش يا عشق محمود إن عبد الرحمن وصناهين قفل وقامني كرو أنت ذا قرن كا يهذاك مساكين تا حولها لو قط لجلي وحنا رنتنا يبنانك كنتي إن حمزة عبد برة وسوي نجوه ريمادو قرشي عدان شكورو كدون إيهن قعانت اللوو قليو إن مامولكا يسيدو كان العقاها دادك لقارسين يدادك أبارتو ساميسي سيقلو ديبو حدانا حمزة عبد برا يارين تاس سوي نقوه ريميد وحونا أمركو بحيي إن حافيس كيسال هوس كانو هولها شقي عبد الرحمن سيقو مارينكا ساوي ديو شقوينكا وقبتي يعديما هلو قباهن يهي حمزة عبد برا ياسي عدهرون طووشاق عاشيق محمود وحونا وشاقة إنو صدو القادن كرين بوب كعادة يلوها يو دادك مساكين تحولوهو دا إيا دادك أباراها يساميين وشاقة إن إشيو دا بري أساقالو قبسان دونو إيا حقوق دا لعونيو حسن شيخ محمود أيا تاسو حكدن بيسي وحاو قاتي قوان عاد أو كلاد دقالام أيو عبد الرحمن عبد شكور ورسامي إيا إن لو مدح بلان أيو هولها قرقار كي بن آدن نمدا وحانا ورسو بحيا يتلمام أيان إن عبد الرحمن وسوي نجح ناقصين يهاي إن حفيز كرئيس الوزراء هو سفر قريو أرنتا معاونة ذا يدل كأبارتو إسامي سيو يسوي كم معاونا وحان لشيعين لسحر رحص شيخ محمود ونسي عدو شيعي إن هواي راتي وسندون إن عبد الرحمن وهو سق حفيز كحمزة يسقو شيعين لما فلان يشق ديسا يهولا حفيز كيسا وقارك آه وقدم بين حش شيخ محمود أيانا ددك وياري عد حانا شكور ورسمو دولك كمقن وحانا غلاف كحوغان يكن حق رحي حمزة إيا حفيسك عبد الرحمن مركن ونقونا يامد بنانك وصوبحي واربيحنا كلا دوان ولحو الرقرقار أي دولد فدرالك كلاوري وتيماراتك عربتا يا سيابا كلا دوان لوغو دابعي مريقاها رسمي قاه ياديك سدان لوضا حفيس إيا حمزة إيا عبد الرحمن وحينا لوضا حفيس شاقين حوك كلا دوان وإيا شاقين أفرطان كنتينر أهايين ديق هالك كوا كرنا يشجعين سعاشن كنت أنا رهائين ده ذكر تيم الدولة الإمارات كعربتها إلى حوجالها هي حقيقيين أرجع يا دحنا شكر ورسمه أو ذلك دي ودي سه كم قن الله يري إن ذلك ودك جوس وجلو وحنا وركي ودم بيه يشجعين إن حس الشيخ محمود وذلك ديد جين وجوس الله بتوجي يا دحنا شكر ورسمه سهل لو قارو قلاف كاسجع يا حمزة أو شقدي سه سامين كيالن كرتو gudahan saaxiibyal wanaag inta wararkii u dambeeyay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya tan iyo kulan dambe sidaas iyo nabadgelyo